kulanti waxaana wanaagsan dhawr dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog doonaad kala socoteen bej kutubka caasimada jeneraal waxa idiin soo jeedinaya anigoo ah warreer muhaadareedkuna waxa ku beegan tahay 25/3/2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg madaxweyne farmaajo oo diiday la kulanka qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn beesha muddulood haddaba sababta maxay sidoo kale inta barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan odayaal iyo waxgarad wasiirka isgaarsiinta soomaaliland ka difaacay eeda loo jeediyey qodobadaas iyo qodobo kale xiisaha aad ku maqli doontaan socda barnaamijkeena xog doon imikana ku soo dhawaada si faahfaahsan odayaal iyo waxgarad wasiirka isgaarsiinta Soomaaliland ka difaacay ee loo soo jeediyay waatan warbixin ku saabsan ar kamida uqaasha madax dhaqmeedka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gabley gaar ahaan konfurta magaalada Gabley ayaa maanta maray la hadleen warbixinta si kulul ugu jawaabay odayaal maalintii shalay ahayd fariimo kulul iyo eedeyn ku weeraray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta barasaabka gobolka Gabley iyo sidoo kale xildhibaanka golaha wakiilada ee Cabdullaahi Balaaki odayaashan iyo waxgaradkan ayaa eedeyn loo soo jeediyay mas'uuliyiinta dawladda ku tilmaamay kuwa been abuura oo sal iyo raatoon lahayn oo baal marsan mabaadiida iyo sharciyada dalka u yaala waxayna sheegeen in eedeynta mas'uuliyiinta loo soo jeediyay aanay ahayn ba wax iyaga quseeya oo ay tahay arrin dhaqan ah oo ay hore u fuliyeen odayaasha reerku oo ay xireen dad bixin waayay qaaraan magaed oo ay waajib ku ahayd inay bixiyaan uqaashan ayaa sidoo kale sheegay inay xaal buuxa siinayaan mas'uuliyiinta la cambaareeyay waxayna sheegeen in dadka xireen aanay u xirneyn haba yaraatay wax siyaasada ee ay tahay arrin dhiig ah oo lagu leeyahay waxayna raaligelin boqolkiiba boqol ka bixiyeen eedeynta loo soo jeediyay mas-uuliyiinta dawladda madax dhaqmeedkan ayaa sidoo kale xukuumadda ugu baaqay inay xasaanadda xildhibaannimo ka qaadaan sharcigana la horgeeyo xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Gabley oo ay sheegeen inuu qayb ka ahaa dadkii shalay warbaahinta ka hadlay ee fadeexadda iyo cayda soo bandhigay waa siday hadalka u dhigeene waxayna yidhaahdeen dadkaa loo sheegay ayaa wuxuu nala noqday wax aan cirka iyo dhulka meelna ka jirin oo meel xildhibaanka beeshan ka matala baarlamaanka ee halkaa xildhibaan cabdullaahi balaag wasiirka teknolojiyadda barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabley intaba waxaanu xaal ka siinaynaa oo aanu halkaa maanta isu soo taagnay hadalkii shalayta miidiyaha laga sii daayey xaal buuxa ayaanu ka siinaynaa waana arrin annaan annagu meelu ka socda iyo cid wala ka toona garanayn dadka xidhan ee u siyaasiyiin iyo ku sheegayo dad ujeedo kale loo xidhay wax alle wax ka jiraa ma jiraan waxay ku xidhan yihiin waxa weeye dadkaasu dhiiggana lagu leeyahay waxaanu ka soo jeedaa weliba ardaaga bacayda dhiigga lagu xidhan yahay ee laysku haysto aniga igaa hadlayana dhaho saddex goor baa laygu xidha kamana xanaaqin mana xumaysan waayo dee waa dhiig heerkayagii galay inuu markaa miidiya ka yidhaahdo xildhibaanku isaga oo mas-uul qaran ah inuu ka yidhaahdo wax dhiiga oo dadkaa lagu leeyahay ma jirto waa arrin aad annagu aanu ula yaabnay madda caqliga fayow lihina waa arrinay aad ula yaabtay kow wax alle wax ku kalifay anigu si kasta markaanu eegay aan garan waayay xildhibaanku sheekadaa wuxuu ula jeedo hadda uu shalay halkaa ka geystay uu dowladda xildhibaanku oo u dhigaystay wasiirka iyo xildhibaanka iyo barasaabka xaal baanu ka bixinay haddaan isaga usoo noqdo halkaa maanta uu ka hadlayo reerkaa gabelo kooshin leedaha geelaa qaybsaday uu baabiinayo iyo xildhibaanisa 1500 cod baanu kusoo saray geelaa magaca uu sheegayo uu leeyahay cadaal darro hubasha aan wax alle wax loola jeeda aanan garanay afar beelood afar xaafadoodo dan wadaagan geela ku qaybsan tus maanu ku kala tagnay geelaa qaybtiisun buu rag u xidhiina wasiir iyo suldaan iyo xildhibaan wax alla waxay meeshaa uka soo galeen ma jir sababta nimanku ku xidhay horta waa geel dowladda eedeeyey aal baanu ka siinanaa hadday barasaab tahay ay tahay xildhibaan ay tahay wasiir aal baanu ka siinanaa aad iyo aad waxaasina meel u ka yimid ma garanayn meel laga sameeyeyna ma garanayn anigu inta xidh ka xidhan adeer baanu ahay xidhan baan adeeru haya kaa baxsaday walba meel xadhiga intuu ka meeraysanayo baxsaday geelaa laygu leeyahay labadaa iga horreeyeyba geelaa ayaa lagu leeyahay anigana waa laygu lahaa waan soo qaybsaday afar rubuc baanu u qaybsannay magaalada boodhi la yidhaa baanu tagnay in waliba intiisiibu reerka dhexdiisii haddana laydin rubuc waliba aftadkiin baan lahayn ka xidhan aqalkiisaan lahayn aqalkiisaan ku soo qaybiyey wax alla wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ka yahay midna ma jiro kii lagu lahaana weeyaan geelaa lagu lahaa weeyaan kaasina wuu ii xidhnaanayaa ka kalena waa la ii soo xidhaya anigaana u adeera xildhibaanku waa xildhibaanka yagii anuu dooranay golaha deegaanka Gabley golaha dhaqanka umana dooran uu ka soo ambaday golihii deegaanka wuxuu ku soo ambaday golihii dhaqanka yaanu ka eegaynay inuu caasimadahan maayar ka noqdo ayuu qadowgii afar gaari shalay uu ku haystay uu reerka ku burburinayo afartaa gaari wuxuu ku soo ururiyey reero aan baha kooshi baahay inay wasiirkayga caayaan inay xildhibaankayga caayaan oo aflagaada u geystaan inay suldaankayga caayaan inay caaqilkayga caayaan inay yidhaahdaan caaqilba ma lihiin oo mabaanaa dooranba reeran caaqil lahaynin ma jiro dunida gobolada waxay tahdaa
geelu haduu labada dambe ka habeediyo wagadu lahaan jiray labada hore ka habeediyana wagadu la soo baxay baa la yidhaahdaa waxa weeye dhaqanku ee waxa hoggaamin jiray odayaal iyo caaqilayaasha iyo caaqilka hoggaamiya ayay dawladduna ku ogeyd dhibaan hoggaamiyo oo doonaya inuu caaqil aftuubo u afgembiyo reer idil doonaya inuu ku tag rifalo masaakiintu dhiigga ay soo ururiyaan ayaa horta cid walba shalay cambaareeyey wasiirka wasiir kulyaan sheekh waanu ka algelnaa waa wasiirkaygii fadeexadii cay midaba uma ogolin wixii fadeexadii cay ula yimaada dan baanu ka nahay xasaanada in si toosa looga qaadani karaa sharciga naloo horkeeno oo lagu weydiiye wuxuu shalay ka hadlayey ayaan codsanayna xuseen jamaaciyo xuseen garyare ay stoolka ka dhisi lahaayeen ee saakoona war kal saddexaadna inagaa laynoo xidxiray maantana saakadiina shalay way naga bixiyeen maxaynu yeelan halkii ka oran lahaayeen ayaan la bixin baa la yidhi ayaanu halkaa la gelin baa la yidhi waa la nagaga tegay tolkiibaa markii dambe isu urursaday tolkiibaa saakadiina wacas aan iska bixinna la yidhi sidiibaa saaka lacagtii lagu bixiy lacagtaa maanta nimankaasi u xidhan yihiin yaa u cala duulduul baabinayo geeli bacaylaad weeyaan geeli isagu gelay weeyaan jufo weeyaan oo waxaad yeelan kula inuu jufo yahayba isma kala garanayo isma kala garanayo iska xigta inaanay jirin oon anigana lay xidhaynin ninkana loo xidhaynin isaga loo xidhay ama isaga loo dilayana anama garanayo waana kaasaanka ku galgalanaye ee weliba galgalasa isaga dilla weliba wadaan reer misdilaanna wadaa waa cali jabhad weynaanay buu hayay jabhadka halkii buu ku noqon halkuu saaka waxau leenahay cali dawladdu hore culus ha ku qabato ee ahaa reerka qabalo kooshin inaa uu furfur ku sameeyo ninka la yidhaahdo cali dulduul burburiyo inuu fadeexadeeyo dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada maaha annagana inuu wax nagu kala dhex tuuro maaha dadkani waa dadkiisii dadkii xildhibaanka ka dhigay weeyaane doorashada soo saaray adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkiiba way joogaan haddii uu ninkaasi ka taxadiri waayo waxaa ina xasaanada laga qaado oo waddada la mariyo dowladduna nahor keento waanu codsanaynaa waxa weeye dhiigga ninka nimankaa ku xidhan waa geel geel la caaqilunba ka hadla caaqil sacuudi baa imankana dhex jooga waan dooranay ninkaa xidhan aqalkiisaa lagu doortay raggii caleema saaray weeyey aadhaanka odayaasha iyo caaqil ku shaqalayihiin dhiigga way og tahay dowladda soomaalilan iyo caalamkao dhan iyo muslimku u ogyahay hawshaa aanu lahayn buu galay xildhibaanku waa ayaan darro muuse garyara kee shalay midyaa ka hadlaya lahaa shilina lagu maray giigee la qaybiye buu ahaa waa xildhibaanka waa furfur waa iska horkeen reeraha uu iska horkeenayo waxaan leeahay ninkaaha nalaga qabto iminkana wuxuu marayaaba dowladdii iyo madaxweynihii waxaan jabayaaba haddii wax laga qaba ayuu leeyahay waxaa laga qabani ma dhaqanka gashiga tolku bixiyo xildhibaan shaqo kuma laha wasiir shaqo kuma laha barasaab shaqo balaalkuu gaadaya eeg waxaani wax halkii dhaqanka ahayd waxna lagu leeyahay bay ahayd waxa ay ku xidhan yihiin waa sifo sharciya adduunkii reerkay hayaan waxaan ka codsanaynaa dowladda inayaan inay halkaa ku jiraan nimankaa lagu fadeexadeeyey meesha wax alla wax lagu sameeyaa ma jiro marka waxa weeye wasiirna ma aha xildhibaanna ma aha in lagu idhaaho waxaa fadeexadda waxaasoo dhibina ma jirto waxaana leeyahay caaqilkii soo xidhay waa aniga iyo odayaashiiba waa kuwan cid kaloo eedihiina ma jirto sidaa darteed waxaan leeyahay cali baa dhibaatada wadee cali ha laga qabta reerka na arrin annaan annagu meelu ka socda iyo cid wada ka toona garanayn dadka xidhan ee uu siyaasiyiin iyo ku sheegayo dad ujeeddo kale loo xidhay wax alla wax ka jiraa ma jiraan waxay ku xidhan yihiin waxa weeye dadkaasu dhiigga nalagu leeyahay waxaanu ka soo jeedaa weliba ardaaga bacaylan dhiigga lagu xidhan yahay ee laysku haysto anigaygaa hadlayana dhaho saddex goor baa laygu xidhan kamana xanaaqin mana xumaysan waayo dee waa dhiig reerkayagii galay inuu markaa miigiga ka yidhaahdo xildhibaanku isagoo oo mas-uul qaran ah inuu ka yidhaahdo wax dhiiga oo dadkaa lagu leeyahay ma jirto waa arrin aad annagu aanu ula yaabnay umadda caqliga fayow lihina waa arrinay aad ula yaabtay kow wax alla wax ku kalifay anigu si kasta markaanu eegay aan garan waayay xildhibaanku sheekadaa wuxuu ula jeedo hadda uu shalay halkaa ka geysta uu dowladda xildhibaanku oo u digaysta wasiirka ma iyo xildhibaanka iyo barasaabka xaal baanu ka bixnanay haddaan isaga usoo noqdo halkaa maanta uu ka hadlayo reerkaa gabelo kooshin leedhaa geelaa qaybsaday uu baabiinayo iyo xildhibaanka 1500 cod baan ku soo saray geelaa magaca uu sheegayo uu leeyahay cadaal darro obasha aan wax alle wax loola jeeda aanan garanay afar beeloodoo dan afar xaafadooda dan wadaagan geela ku qaybsan tus maanu ku kala tagnay geelaa qaybtiisun buu rag wuxidhiina wasiir iyo suldaan iyo xildhibaan wax alla waxay meesha ka soo galaan ma jiro sababta nimanku ku xidhay horta waa geel dowladda eedeeyey aal baanu ka siinanaa hadday barasaab tahay ay tahay xildhibaan ay tahay wasiir aal baanu ka siinanaa aad iyo aad waxaasina meelu ka yimid ma garanayn meel laga sameeyeyna ma garanayn anigu inta xidh ka xidhan adeer baanu ahay xidhan baan adeer u ahay iyo kaa baxsaday walba meel xadhigarintuu ka meeraysanayo baxsaday geelaa laygu leeyahay labadaa iga horreeyeyba geelaa
ayaa lagu leeyahay anigana waa laygu lahaa waan soo qaybsaday afar rubuc baanu u qaybsannay magaalada boodhig laydhaa baanu tagnay nin waliba intiisiibu reerka dhexdiisii haddana laydin rubuc waliba aftadkiin baan lahayn ka xidhan aqalkiisaan lahayn aqalkiisaan ku soo qaybiyey wax alla wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ka yahay midna ma jiro kii lagu lahaana weeyaan geelaa lagu lahaa weeyaan kaasina wuu ii xidhnaanayaa ka kalena waa la ii soo xidhaya anigaana u adeera madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa ka cudur daartay inuu la kulmo odayaal ay iska soo xuleen waxgaradka beesha mudulood kuwaas oo doonaya inay madaxweynaha kala hadlaan arrimo soo kordhay ila ku dhow madaxweyne farmaajo ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu tallaabadan u qaaday sidii aan looga sii dari lahayn xiisadda u dhexaysa qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha mudulood iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana dib loo dhigo kulankaasi si wadatashi dheer loo soo sameeyo waxgaradka beesha mudulood ayaa doonayay in madaxweynaha kala hadlaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa madmadowga jira iyo in la dejiyo maqaamka gobolka banaadir taas oo ah waxyaabaha ugu horeeya ee dowladda iyo siyaasiyiinta beesha mudulood ay isku khilaafsan yihiin dhowaan waxaa magaalada muqdisho ka dhacay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha mudulood kuwaas oo ka hadlay xaaladda dalka guud ahaan gaar ahaan dhibaatooyinka ka jira magaalada muqdisho shirkaas oo keenay dhiilo iyo colaad aan gacan ka hadal gaarin cali mahdi madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku goodiyey inaan waxba loo dhimi karin beesha mudulood islamarkaana lagu qasbi karin waxaysan rabin waata hadaba dhegeystayaal guudaan waxaan sunoga barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada janaa fadlan hadaa bejka cusii subscribe noo saara soo warbixineen dambaa ula socoteen maasanadiin